بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن ونكسن داود يالهالكن وجنالكن نحور كوراركيان كلنا يوتيوب كوحاد كسر واتان برامشوراتكن قضبدا اوغو وينيان داود يال كسو قادن دوننا برامشوراتكن وحاكم من نقونية احمد مذوبئي السعيداني مدحويني ياشا دولد قبلاديدا جبلان يبوتران او كرد واقي اني هاكيين دورشادي قلاع شعب كاباربان كسماليا هذا ما حيث أي سبب تفلقين يا داود يا لذلك أن هل كان يعني ذي كوجس وجد بدون رئيس الوزراء محمد حسين رابلا وكان كاسي كحمادي أي وحى وكسفر يا جران كأذن عاد مجلد عاصمة مقدسه وحى ونكو جان يا إلا بدم ما ملقو بلا بطران يجبلان دور شد وقت جيلو أستي إن لجوس وجب جب يعيشن يا إلا بعدين كفبرايو أي وحيرون كارسن halkan ayaa daawud yar idii kugu soo gudbi doona rooble oo wajaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyo dhowr ah farmaajo ayaa arintan ku farxay kooxda madaxweyne farmaajo ayaana waxa ay ka shaqeynayaan wax uu san jecleysan ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble dagaalka rooble iyo farmaajo ka dhaxaya ayaa si karaar qaatay oo waa uu laba kacliyay villa somaliya dagaal culus ayaa ka dhici kara saacad walba halkan ayaa daawud yar idii kugu soo gudbi doonaa tafaasiil arintaas ku aadan hay'eeshayntaan gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa on ka codsanayaa muqaalkan laag saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channel ka furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commenti gaar aragtidaada inagu la wadaag markana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaysan anigoo ku bilaabaya Axmed Madobey Saciidani madaxweynayaasha dowlad goboleedida Puntland iyo Jubaland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay haakiyeen doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xog culus ayaa laga helay arintan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubaland أحمد محمد سلام أحمد مدوبي سعيد عبد الله محمد دني أي هكذا قلي الدورة شذا كراس تقول على شعب كيكس عتيد جانا داسي معمول قبلات كتشوب لنا يي وجودا بيسي إن وقبت الدورة شذا كراس تقول على شعب كمعمول كاس تطبيع لبعتن كي بيشي وراء جنوري سنة كان عصب إنه كوجود الجرنا لبعض كل بيا لبعتن سيدوك للسعيد دني أي سنة هكذا قلي الدورة شذا قول على شعب ك waxaan ugu dambeeyay 2 Febraayo markaas oo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka lagu doortay magaalada Garoow ee caasimadda maamulkaas isku darka labada maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland ayaa soo saaray kuraas gaaraysa ilaa 30 iyadoo ay ku dhimantahay in ka badan intaas gabi ahaanba waxa halka ku jira howlihii doorashada ee labadaas maamul goboleed waxaana xusid mudan in gudigii doorashada ee Jubaland إن أي كسوين مجال هذا نيروبي عاصمة ذلك كينيا حل لجسوجي إن أي دمستران دور شذا إلا هذا سر رسمي اللوم أو جسوب تقدم بس هكذا كوي مذا دور شذي أي ودين يضع حسيد مضنتاي إن وقتي لاقبت إن لجسوج بجبيات دور شذا قلع شعب كي كدم مضنتاي شن يطبع مالن سعيدني الله فيلا يو إن أوسكسو تاج حل كم دحين نما يسمالي أي حجاج شجيان إن أو كمش قلسين يا الله للعجرادنا sidaas ay isaga iyo Axmed Madobe ku heshiyeen in ay hakad la geliyo doorashada si ay waqti ku filan u helaan maamul goboleedyada Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si dardar leh ku wada doorashada golaha shacabka iyagoo fulinaya heshiiskii uu golaha wada tashiga qaranka ku gaaray magaalada caasimadda Muqdisho heshiiskaas oo looga arinsinayay sidii wax laga yeeli lahaa doorashada gaabiska uu ku jiro isla markaana loo dadajin lahaa Saciidani iyo sidoo kale Axmed Madobe ayaa labadanin waxa ay yihiin shirka siyaasadeed waxa ay ka soo horjeedaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uqdad markaas in muddo soo taagnayd ayay labadanin u hayaan madaxweynaha mudaxleedkiisu u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa arinkan ku faraxsan ayaa la leeyahay waxaana xuguhu ay tilmaamayaan in uu markaas filayo إن أو كرسيغا أكوسي فاديو إلا إيه إن مدى ما دام دورشادة إلا بدان مامول قبان لايين دانكا كلا واكو ديباتو أيا للي أي كوحدة أولولا فرماجو ما دام سعيداني ومشارح مدحوينا ورادين إيه لعاقو أوكو غلط دورشادة سيداسنا ووقتيغا كوسي ديريسان إيه لابدا رنعبا فرماجو مدي واودان مدينا سيدو كلا واكو ديباتو وحانا لفايدة إيه
هدي سعيدني وعارن كان مركزي كوفة شلمو إن مركزي دب وقصو نقضان تلاذة دالكا مدحوين محمد عبد الله فرماجي يسودو كلابا كوح ديسا فايدة داس ايا وحاي كي مانيسا إن سعيدني وقعد عد دورشادة ووايا العاقية وكوغلي لها دورشادة رئيس الوزاري محمد حسين روبله او إساقا وحل ساران عرما دورشوين كاسماليا ايا وحا وعارن كان كاقاديان فرير waxa uuna markaas ka xumaaday arintan doorasho ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho doorashooyinkan ka dhacaya Muqdisho Hirshabeelle galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaana waxa ay dhiirigelinayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble maadaama inta ugu badan la soo dooranayo golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa iminka waxa uu la xariiraya Axmed Madobe iyo sidoo kale Saciidani si uu uga hadlo ambaqaadida doorashada iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa oo loo soo gunaanadi lahaa doorashada golaha shacabka ee waqtigeedu dhaaftay isla markaana iminka uu gaabis ku jiro beesha caalamka ayaa lacagii ka jaratay gudiyada ka shaqeynaya doorashada ijaarka ama kirada ay ku degan yihiin hoteelada ayayna ilaa iyo hadda iska bixin laayihiin doorashada gacantaaga ee maanta Muqdisho ka dhacday haddaynu eegno shakhsiyaadkii ku soo baxay oo aanu ku lifaaqno barnaamijkeena magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa haatan ka socota doorashada kuraas ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliland kursiga hoob 205 oo lagu bilaabay doorashada ayaa waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Kooshin kadib markii ay u tanaasushay Mona Xuseen Faarax oo la tartami lahayd Kooshin ayaa loo qaaday codeyn gacantaaga wuxuuna helay 99 cod sida uu shaaciyey guddiga maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliland guusha xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa ahayd mid la sii oogaa maadaama si gaar ah kursiga loogu xiray si uu ugu biiro baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kursiga labaad hoob 263 waxaa ku guuleystay Muuse Saciid Jaamac oo helay dhammaan codadka ergada oo ah 101 waxaana uu tanaasushay Khadra Cabdi Maxamed sidoo kale waxaa cod gacantaaga ku soo baxay oo xubnaha kala Cali Maxamuud Aadan oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay hoob 204 Cali Cabdi Ibraahim ayaa isna ku soo baxay kursiga nambarkiisa ama tirsigiisu yahay hoob 271 Cabdi Qani Ismaaciil Saciid ayaa isna ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay hoob 241 guddiga doorashada ee Soomaaliland ayaa ku hoolan dadajinta doorashada taas oo qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ay gaareen golaha wada tashiga qaran si kastaba ha ahaatee doorashada golaha shacabka ayaa haatan si dardar leh u socota waxaana qorshe u yahay in la soo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo aynu ku guda jirno sanadkan cusub ee 2022 doorashada ayaa dadka taxliiliya siyaasadda waxay sheegayaan in aanan lagu soo gunaanadi karin waqtigaas oo ay u cayimeen golaha wada tashiga qaran oo iyagu u xil saaran doorashada sidii ay dalka uga dhici lahayd dadka taxliiliya siyaasadda ayaana waxay sheegayaan in inta la soo doortay kuraasta golaha shacabka iyo inta dhiman ay badan tahay inta dhiman taas oo ku tilmaamaysa in aanan lagu soo gunaanadi karin oo aanan lagu soo gabagabeyn karin 25-ka bishan Febraayo aynu ku guda jirno oo ay golaha wada tashiga qaran shir ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho uga dhawaaqay arrinkaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase markan waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u koraya sidii loo soo gunaanadi lahaa golaha wada tashiga qaran ayaana kulan degdeg ah waxa uu la yeeshay Rooble waxa uuna markaasi kala hadlay arrimo dhowr ah iyo cunaqabateen uu ku dhawaaqay Mareykanka kaas oo markaasi u goodiyay ama u cag jugleeyay dadka ku hoolan ama ku shaqada leh doorashada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku mideysan golaha wada tashiga qaran ayaa yeeshay kulan degdeg ah maalin uun kadib markii Mareykanka uu soo rogay xayiraad la saaray mas'uuliyiin Soomaaliya ka tirsan kulanka oo golaha wada tashiga qaranku ku yeesheen habka fogaan araga ayaa looga hadlay dhammaystirka olaha doorashooyinka xaaladda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble faahfaahinta intaas dheer lagama bixin kulanka hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in golaha ay isku dayayaan in ay doorashada golaha shacabka dhameeyaan ka hor 25-ka Febraayo oo ah muddada uu qabtay Mareykanka
تاسي او اي نغاحيك توكلية شان ايا طبان مالموت حوغا يا عارما دبادة مرايكن كانتون يا بلينكن ايا تلادة يكون واقعي سو ساريس تحيرادو فيزا وكرنا شخصياد هادة حلالكا ايا كوو هوري اوغا سوقبتي سماليا او لغو ايدي ان اي مسول كيهين وحيالين تا هنانك ديمقراطية دا سماليا بلينكن ابايان او سو ساري ايا وحاو كويري ماانتا ayada oo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee marka uu muddo-xileedku ka dhamaaday madaxweynaha Soomaaliya waxaan markaas ku dhawaaqaya fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa 212 xarafkiisa A qodobkiisa 3aad faqradiisa A kaasi oo diiday in visa la siiyo shakhsiyaadka xilalka haya iyo kuwa hore uga soo qabtay Soomaaliya kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay mas'uul ka yihiin waxyeelaynta hannaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya Blinken mashaacan magacyada shakhsiyaadkana lagu beegsaday siyaasadan Mareykanka ayaa hore u sheegay in wax yaraado la beegsan doono madaxda Soomaaliya hadii aan doorashada lagu dhameyn koorashan iyo 20ka Febraayo waxaana laga cabsii qabaa in uu soo rogo kuwa cusub gudaha Daawud Yar way naga inta Abraham Sharadka Jeneralka naxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laagina oo subscribe ino sar Jeneralka Furagan Balalka si durbadii baad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawad ee muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga aragtidaada inuu gula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawad iyo intee dib isugu kulmi doono nabad galiyo.